jilagan reer turki waxwadkiisan waa ay wixiin dhihiisu qabteen iyo quruxda inantan carabeed gabadha loogu yeedhay iman albani dibnihiisu ma ay awoodin inuu la hadlo iyada balse karti ahaan waxa uu awooday inuu kaxaysto madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan kaasoo gebi ahaanba u hirgeliyay rabitaankiisa guur kadib wuxuu isla waxaad ku wada noolaanaysaan farxad balse wuxuu dhexda ka galay holac waxaana adoo ku noqday asxaabtiisii iyo taageerayaashiisii qofkii uu adduunka u jeclaa muraad yildariim ninka ay soomaalidu taqaano amiir haddaba sidee ayuu uga falceliyay arrinkaas jilaagan reer turki maxayse tahay qisada macaanka badan ee dhex martay muraad yildariim iyo gabadha lagu yeedho imaan balse ka hor intaynaan qisada si weyn u dhex gelin waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo sida quruxda badan aad ula falgashaan barnaamijyadeenna maalinlaha idinkoo la ikraynaya sabskraibka ayagoo ku soo biiraya yuutuubkeena baldahab t v waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay middaas mahadsanidiin saaxiibayaal. aad ayay u fududtahay marka aad dareen jacayl u qaado oo qof aad aqoon u leedahay sida saaxiibka iyo qof aad horaysu taqaaniin balse waxaa loo yaqaan first side of love iyo jacaylka aragtida koowaad oo kan ugu adag misena ugu xiisaha badan jilaagan waxaa la yidhahdaa asalka magaciisa muraad yildariim balse soomaali badan ayaa u taqaana amiir sababo la xidhiidha jilliinka musasalka ee caanka ahaa filimkii caasiya amiir ee uu aktarka ka ahaa isagu muraad wuxuu ka qayb galay xaflad faneed oo ka dhacaysay dhanka iyo cariga ingiriiska gaar ahaan magaalada london intii uu ku sugnaa xafladda ayaa uu mar qura indhihiisu qabteen jogdheerta reer morocco iyo inanta carabeed ee aadka u quruxda badan taasoo gebi ahaanba ku kaliftay inuu ku dhaygago quruxda iyo shacniga ka ifisay guudkeeda oo ah midaan erayo lagu qeexi karin markaas muraad wuxuu awooday inuu su'aalo wiil la joogay xafladda qofka ay tahay gabadhani balse waxa uu tilmaamay inay tahay jilaayad waddanka morocco u dhalatay sidoo kalena ay tahay gabadh moodala weliba wuxuu ugu sii daray waxay ku guulaysatay quruxda gabdhaha morocco gabadha la yidhahda iimaan Sizler tuzak, dünya üç günlük bir yasak, gözler anlatsa. Muraad, si kasta uu magaca u lahaa, haddana sahal uma yahay inuu la hadlo qof sidan oo dhan qiimo u leh qaalina uga hadalkeeda, misena aanu garanaynin markaas, kuna darso luqadda Ingiliishka kuma uu fiicnayn markaa ninka la yidhaahdo Muraad Yildariim, halka iyaduna aanay garanaynin luqadda Turkiga oo isagoo markaasi ahayd luqaddiisa asalka ee uu dhashay maadaama uu nin Turkiya taas ayaana kaliiftay nasiibkiisa bal inuu isha uu ka daawado intay ku sugan yihiin xafladda ilaa uu ka heliyay fikrad kale dhammaadkii xafladda muraad wuxuu helay fikrada inuu kaxaysta saaxiibkii oo wiilka yaqaana ingiliishka si uu u kala tarjumaysuna bara labadooda nasiib wanaaga waa ay garatay oo aanay aqoonsatay inuu yahay aktar iyo jilaacaana kana caana gudaha turkiga taasoo kor u qaaday ixtiraamka iyo wadahadalka dhexdooda kuna kaliftay inay si fiican u dhegaysato maadaama uu ahaa shaqsi caana oo ka mid ah selebritiga iyo dadkii ka soo qayb galay xafladda haddiise aanu caan ahayn aad ayuu adkaan lahayd inay dhegaysato waxna ka dhegaysata ninka leahda muraad yildariim oo barashadooduna ay hirgasho markaas waqtigaas ayayna ahayd markii ay isu barteen qaab weji ka weji ah oo walow aanay midkoodna luuqadda kale ku hadlay aanu ku fiicnayn oo si fiican inay isu fahmeen balse lambarada ayay kala qaateen oo waxayna u wada hadleen qaab saaxiibtinimo muraad wuxuu ku soo laabtay dalka turkiga oo xasaasibay dareenka iyo kalgacalka uu qaaday gabadha la yidhaahdo iimaan taasoo uu qalbigiisu ka nasan waayey ka fakarkeeda qaabkii quruxda badnaa ay isku barteen iyo sida ixtiraamka laydii u dhegaysanaysay markii ay isku barteen xafladda muraad maadaama aanu luuqadda ingiliishka garanayn dareemaynay jacaylka iyo rabitaanka u haya gabadhan carabeed sidoo kalena ay taqaana keliya luuqadda ingiliishka iyo carabiga isna aanu ku fixnayn labadaas wuxuu garwaaqsaday inay muhiim tahay inuu barta luuqadda ingiliishka waayo waa waxa keliya isku fahmi karaan fikirkaaga iyo arrinka aad rabtana qofna kaagama dhaadhicin karo qof kale oo iyo gacantaada ayaa biyo looga dhargaa
sidaas ayaan ku bartay luqadda ingiliishka ninka la yiraahdo Murad Yildirim si uu hanto u helo gabadhii uu jeclaaday uu ka helay iyo nantii carbeed gabadha la yiraahdo Iman. Bil kadib Murad wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Ingiriiska si uu ula kulmo oo waqti khaasna ula qaatay Iman maadaama ilaa hadda ay ka dhaxayso saaxiibtinimo, balse qalbigiisa ay gubayaan kelmadaha dareenka leh iyo ereyada kalgacal ee xaganaya alaabtiisa maadaama waad ugu baahan yahay iyada. Waxaanu durbadiiba u sheegay inuu jecel yahay, rabana inuu guursado weliba. Xidhiirka saaxiibtiman ay u beddeshaan mid jacayl iyo dareen dhab ah oo la taaban karo. Iman ma ay diidin, si dhab ah nooma ay aqbalin isaga. Murad wuxuu ka cabsaday marar badan inuu waayo iyada maadaama ay tahay gabadh caan ah misena ku guulaysatay boqoradda quruxda dalkaasi Morocco. Ishana ay ku hayaan malaayiin rag oo isaga la mid ah oo dhiggiisa. Markan ayayna ahayd markii uu sameeyey arrinka mucjisada kaasoo ku kalifay Iman inay ka aqbasho guurkiisa adduunkan uga yaabsado ninka la yiraahdo Murad Yildirim. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadha la yiraahdo Iman heshay fariinta mucjisada taasoo ka socota madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Ma ay aaminin ilaa ay hubisay barta laga soo diray fariintan inuu si dhaba u leeyahay Rajib Tayyib Erdogan. Waxaanay u dhignayd fariintu sidan: waan ku salaamaynanay, waxaan rabaa inaan arrin muhiim ah kala hadlo waalidiintaada ee ila soo xidhiirsii. Ma ay ahayn wax fudud in madaxweyne heerkaasi jooga soo raadiyo reerkooda Iman, kana dalbada inay siiyaan inantooda isaga oo ka socda qoyska iyo faamilka ninka la yiraahdo Murad Yildirim. Waxaana la sheegaa in uu marar badan ka codsaday kana beryay Murad ninka la yiraahdo Erdogan ee madaxweynaha Turkiga inuu ka caawiyo arrinkan isagoo ka socda faamilkiisa, una doona inantan carbeed maadaama aad u jeclaaday ogaanay in hadalkiisa aan la diidi karin madaxweynaha. Waxaana sidaasi ku hirgalay dalabkii Erdogan iyo jacaylkii muddada badan jiray ee hayay ninka la yiraahdo Murad Yildirim. Ayayna ahayd markii ay sida dhabta u aamintay dareenkii jacayl ee hayay Murad Yildirim gabadha la yiraahdo Iman, maadaama uu darteed u maray dalab madaxweyne sida uu soo doonanahay si khatara. Isaga oo weliba u sheegay waxaan raadinayaa wada aan faamilkaaga kaga guulaysto, gabi ahaana ku hanta adiga naftaada, maadaama aanaad ku jeclaa kana cabsanaynay faamilkaagu iska ka hortaagaan guurkaaga. Waxaanay si wada jira u yimaadeen dalka Turkiga si ay xafladda arooska ugu diyaar garoobaan, maadaama uu aad u rabay Murad arrinkaas in hore loo dhameeyo. Gabi ahaanba waxaan arooskoodii ka qabsoomay dalka Turkiga xilli ay weliba ka soo qayb galeen dadka ugu caansan adduunka dalka Turkiga iyo Morocco iyo dhammaan caalamkaba. Waqti weliba iyadoo ishu ay isqabatay goobtuna ay buuxdo u ballanqaaday ninka la yiraahdo Murad Yildirim Iman inuu la jiri doono inta ka hadhay noloshiisa ahana doonta xaaskiisa. Farxad iyo murugo labadaba uu ka soo muuqan doona agteeda, taasoo ahayd ballanqaad cajiib ah ayna la dhaceen gabi ahaanba dadkii goob joogayaasha ahaa, sida quruxda badan ee kalsoonida ku jirto ee ugu qirtay dareenkaas. Murad Yildirim faslı sevgilisiyle efendim nikah masasına oturdu. Waxaa jira xaasid, waxaana jooga markasta dadka xun wada jirka dadka iyo ciddii isku faraxsan. Maalinkaas ayaanu u bilaabay dadka nacabka ah ee isla nacab lamana hanay wada jirkooda. Murad aad ayuu ugu faraxsanaa si la mid ah sida ay ugu faraxsan tahay Iman noloshiisa. Waxa qulaya ka maqan ama ay ku ducaysanayaan waxa uhaa ubad ina ay mar qura helaan caruur. Waxaanay u rumowday dhacdadaasi, balse nasiib xumo waa uu ka dhintay ilmahoodii koowaad, taasoo ku ahayd niyad jab iyo qalbi jab aan la qiyaasi karin. Mar kale ayaa haddana waxaa ka dhintay ilmihii labaad oo ay isna sugayeen muddo. Murugadu waxay ahayd mid farxadda mar waliba ku labmaan, oo daqiiqadii farxaan ay ka dambaynayso murugo ah waxaa dhintay ilmahaagii. Mar kale iyo mar kale waxaa ka dhintay laba ilmo oo kale, sidaasina waxaa kaga dhintay afar cunug ay dhaleen ama afar ilmood ay dhaleen lamaanaha Murad Yildirim iyo gabadha la yiraahdo Iman.
waxa uu bilaabantay ciqaab nolol murugo ah guri madow iyo sidoo kale ilma dhimdhimanaya taasoo dadka nacabka ay uga faa'iidaysteen gabadhi inay ku fadeexaystaan oo ay ku caayaan xilli weliba murugada ilmaheeda dhintana ay ku ahayd dhibka ay qadarta ugu weyna haysatay wakhtigaas waxayna ku tilmaameen qof aan nasiib fiicnayn iyo qumayo taasoo aan gurigeedu marnaba badbaadayn taas ayaana dab kaga xanuun badnayd gabadha la yidhaahday imaan intaasoo qura ma aha waxay ku eedeynayay gabadhan inay tahay qof hinaas badan waana run oo ay hinaas badnayd waxaana jiray mar ay ka hinaastay habjiliinka aktarkan iyo filimkiisa musalsalka ee lagu magacaabo ramo maadaama ay ku jiray qaybo badan oo romantiga halkaas inuu ku samaynayay ficilaad u qaab daran oo u dhowaanayay dumarka ku jiray filimkaas taasoo ku kaliftay gabadha la yidhaahday imaan inay tidhaahday gabi ahaanba iska jooji filimkan oo loo baahnaa in laga sameeyo qayb labaad maadaama ay dadku aad ula dhaceen rabeenna in laga sameeyo qayb labaad balse waxay kala kulantay fadeexad iyo ceeb aan caadi ahayn iyagoo ku tilmaamay laba arrin oo kale ah inay tahay qumayo ubadkii oo dhan ay ka dhammaadeen iyo sidoo kale ninkan inay gebi ahaanba ku haysatay shaqadiisii jiliinka filimaanta musalsalada ah aanay uba fiicnayn isaga mar ubad ka dhintaan iyo maray shaqadiisa ku qabsato tahayna ciqaab iyo balaayo gabadhan lala soo doontay ninkan oo aan ku habboonayn noloshiisa balse maxaad filaysaa inuu kaga falceliyo muraad arrinkan iyo dibreeshanka iyo falxumadii lagu tilmaamay loona geystay gabadhiisa xilli weliba dadka sidaasi ula hadlay ee kula teliyey kuruna sheegay gabadha falxumada intaasi laga ay ka mid ahaayeen saaxiibadiisii ugu dhowaa iyo qaar ka mid a xubnaha faamilkiisa damcayna inuu iska furo gabadhanna uu sidaa nolosheeda kaga fogaado balse falcelinta iyo warka uu dhiibay waxa uu noqday gebi ahaanba qaar ku ahaa warmo dadkii kula talinayay sidaas muraad waxa ugu falceliyey dadkii gebi ahaanba doonayay inuu furo gabadhan oo uu iska eriyo hadallada yaabka leh ee u dhigan sidan waxaanu yidhi gabadhan waxay igu leedahay abaal oo dhan markii aan jeclaaday ayaan ogaaday inaan leeyahay qalbi damqan karaa waxaan ahaa shaqsi kibir badan una la hadla dadka si isla weyne ah balse iyada darteed waxaan noqday qof dabacsan oo jilcoon kaasoo dareemi kara una damqan kara dadka markaas ayaaman bartay in jacaylku yahay keliya shayga ugu weyn abuuri kara damqashada waxaanan dareemayaa in darteed aan u noqday qofka aan ahay maanta kana bedelmay sidii aan ahaa shalay taas waa inaan uga mahad celiyaa iyada maadaama ay ii furtay indhaha gabahaana ay tustay xaqiiqda mar kale isagoo sii watay hadalkiisa ayuu yidhi waxay dhashay afar caruura balse nasiix xumo waa iga wada dhinteen taasi ma aha khalidkeeda ee waa amarka ilaahiya dhacda ka qorayd samada waa muhiim inaan ilaalino qalbigeeda maxaa yeele waa shaqsi aad u wanaagsan ilaa xadna fiican gabadha leahdo ibaan tan ayaa ka kululay dab iyo dhammac la saarsaaray guudkooda dadkii sugaya furitaanka iyo inuu aqbalo warkooda sidaas inuu kaga fogaado gabadhan la yidhaahday imaan iyo nolosheedaba waxayna sii watay noloshooda markaasi kadib waxay u dhashay caruur badan waxaana u rumowday gabi ahaanba riyadoodii samir iyo jacayl ayayna ku gaadheen qaybo badan oo ka mid ah hadafyadii u degsanaa ay ku tala galeen waxaanu oofiyey ninka leahda muraad ballankii uu ka qaaday xafladii arooska ee ahaa dhibiyo dhaawac labadaba waxaan ahay mid ku sita guudka kuguna samraya gabadha leahda imaaney haddaba daawade sidee ayaad u aragtaa qisada jacayl ee muraad iyo imaan maxaad ku qiyaasi kartaa ficilka uu sameeyey ninkani gabahaana ku difaacay xaaskiisa mase odhan karnaa waxaa sheekadan quruxda badan oo dubdhexaad u ahaa iyo qisada jacayl ee dhex martay imaan iyo ninka leahda muraad madaxweynaha dalkaasi turkiga rajib tayyip erdogan ee isaga ayayna tahay inay uga mahad celiyaan waana sababta mar kasta ay ugu tagaan una booqdaan mar kastana ay u ixtiraamaan ilaa iyo hadda madaxweynaha dalkaasi turkiga lamaanaha quruxda badan gabadha la yidhaahda imaan iyo xidiga iyo aktarka caanka ee musalsalada iyo jilaaga caanka ah ninka lagu magacaabo muraad yeldariim fikirkaaga qaabkaad u aragta qisada codsiga muuqaalkaad jeceshay inaan kula wadaagno wiigan intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka hana hilmaamin inaad laygaraysa muuqaalka weliba si ay ku dheehantay libaaxnimo kuna soo biiri channelkeenna oo ka mid noqo daawadayaasha
isa xibada ku taxan barteena YouTube-ka ee Baldahab TV. Waxaan ku leeyahay adeeyadu ku mahadsan tahay midda aan ku ogahay saaxiib.